dafurka warshadan oo soo iibinteeda iska kaashadeen dowladda puntland iyo jaaliyadda reer puntland ee dalka norway ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda puntland agaasimaha guuda wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka socota jaaliyadda reer puntland ee dalka norway iyo hay-adda unicef ubax cabdulaahi abshir oo ka socota jaaliyadda reer puntland ee dalka norway iyo doctor xaashi xirsi muuse oo ka socda hay-adda unicef oo gacan ka geystay kicinta warshadda ayaa ugu horeyn ka hadlay furitaanka warshadda dhalinta oxygenka. Waxaa dhacday inaan keenno 2016-kii puntland keenno oo wasaaradda caafimaadka ku wareejino mashiinka marka wuxuu ahaa mashiin cusub oo turkiga laga soo gaday. Anagu waa isku xilsaarnay ama siin waa isku xilsaareen oo aqoon badan oo aanan technical aan dadkii wixii ku soo raacino iyo waxaan hoolaheena ahayn bay ahayd ama cilmigeen u lahayn, laakiin waan dadaalnay oo dhallinyaro badan baa dadaashay oo hoosha u istaagtay. Markii mashiinka la keenay kadibna wasaaradda aan ku wareejina anagu kama aynan harina, intaa waxaan xiriirkeeda wadnay shirkadii laga soo gaday iyo wasaaradda baan u dhexeyn jirnay. Alxamdulilah, hadda bacda shida watacab waa mashiinku waa shaqeeyey. Warshaddan jaaliyadda ayaa keentay markii la keenay wasaaradda caafimaadkana wuxuu waxaa ku yimi cilada maadaama aan la shaqeyno ama partnership naga dhexeeyo wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka helnay dalab ah in UNICEF ka qayb qaadato dayactirka iyo wax la yidhaahdo dabukicinta warshadda oxygen plant-ka. Runtii haddaanu nahay hay-adda UNICEF aqbalka waanu qaadanay. Waxaan u kireynay ama u hergareynay kamariga aan la yidhaahdo Star Healthcare Solution. Star Healthcare Solution shaqada bay bilaabeen. Maantana waxaan ku faraxsanahay in muddo kadib oxygen-kii ama haanta oxygen-ku uu yahay mid shaqaynaya boqolkiiba boqol looguna adeegayo shacabkii puntland. Cabdirasaaq Xirsi Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda puntland, ayaa sheegay in warshaddan oo lasoo iibiyey sannadii 2016-ka ay ku timid cilladii ayna ku guuleystay wasaaraddu inay soo iibiso qalabkii ka xumaa. Warshaddan halkan taalla waxay wasaaradda caafimaadka soo gashay oo la keenay 2016-kii. Keenisteeda iyo bilowgeeda iyo kharashkareyntedaba waxaa iska kaashaday jaaliyadda reer puntland ee dalka Norway oo hadda ubax oo iyadu puntland dooday hadda ay kala joogto waagaasna ay wakiil ka ahayd. Waxaa rabaa waxaa jirtay in keenisteedii jaaliyaddu ay soo gaday kharashkeedii ilaa wasaaradda ay ku timeen markaas dowladda ay bixisay oo transportigeedii iyo howlaheedii. Waxaa jirtay markii mashiinka la keenay in muddo ah inuu shaqayn waayo runtii cillada farsamo jirtay awgeed. Marar badan baa isku daynay ijeerada dibadda loo keenay qalab la yidhi muxuu ahaa waa ka dhiman yahay la keenay iyo kharash badan la geliyey, laakiin waxaa runtii rabnaa inaan qeexano in ay jirtay aqoonta xagga farsamada. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda furitaanka warshadda ayaa sheegay in dib u hirgelinta warshadda ay imaanayso xilli muhiim ah oo dhibaato weyn uu dalka ku hayo cudurka COVID-19, isagoo sidoo kale mahadcelin u soo jeediyay jaaliyadda reer puntland ee dalka Norway. Islamarkaana mashiinkan waxaa lagu soo wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee dowladda puntland. Mashiinkani muddu halkan yaalay wuxuuna u yaalay cillado jiray awgeed iyo runtii farsamadii iyo aqoontii lagu kicin lahaa mashiinkan oo waddankeenna ku yarayd ayuu u yaalay. Waxaa aad iyo aad runtii aan ugu faraxsannahay in mashiinkii lagu guuleystay in la kiciyo oo weliba la kiciyo xilligii loogu baahira badnaa in oxygen la helo, inuu mashiinkii maanta inoo shaqaynayo, inuu mashiinku shaqeeyo. Dad badan iyo gruubo badan iyo hay-ado badan ayaa dadaal weyn u galay oo ay hormuud ku ahayd wasaaradda caafimaadka oo isku dubaridaysay. Waxaa runtii aan u mahadcelinayaa qof kasta iyo urur kasta iyo hay-ad kasta oo ka qayb qaadatay inuu mashiinkii dib u shaqeeyo. Xafsa Maxamed Xuseen, Puntland TV, Garoowe.